وسجال كمي سانتا لباتن كوي لباتن وحنا هي بوكر علي عدابة قصو دبادة خضبة وجود دور كرون ورقة دوني ده ورباهين تنسيتي مدح بين فرماجو أو جن عصتة دلك كل در دار ما ينا يكمل النخضان هرمرك دلك كيف ولا أنا كيم أمور لك أس أس في جحر يوسينا iyagoo khabuura ah ayay hadana deegaansanayaan dadkii ka soo barakacay tuulada Baari oo xaaladooda ay sii xumaanayso waxaan rabnaa baldoos inoo la siiyo waa maamulka tuulada Baari oo dalbanaya in la garab istaago baaxyo kala duwan oo loo jeedinayo beelaha ku dagaalamaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan akhbaaraadka caalamka ayaan idinkugu haynaa waxaana ka mid ah Pakistan dagaalo ayaa ka dhacay dimasho iyo dhaawac ayaa jirta Premier League ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono ayaan idinku soo gudbin doonaa wararka dunida ee warbaahintan City u diyaar garowba iyagoo intaasi ka faahfaahsan marka la habeeyo wanaagsan saaxiibayaal aynu ku bilaabno sida hordhaca wararka dunida ee warbaahintan City aad ku daawaneysiin ba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa hoyga madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ganacsatada Soomaaliyeed ay u leeyihiin horumarka dalka xalalka tartii aan joogay halka oogtii inuu wada shaqeyn adlu ayaa lahayd mabaqal wax cabasho ah oo keenay ka imaanay iyagoo khabuura ah ay hadan deegaansanayaan dadkii ka soo barakacay tuulada Baari oo xaaladooda ay sii xumaanayso xaalad adag ayaa soo food saartay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan tuulada Baari kuwaasi oo ka soo barakacay roobo mahiigaan ah iyo fatahaado ku dhuftay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Nirshabeelle gaar ahaan tuulooyinka hoosimada gobolka mid ka mid ah hooyooyinka da'da ah oo warbaahintan City ay ku booqatay tuulada ayaa uga warbixisay xaaladda adag ee ay ku jiraan waxayna fariin la wadaagtay dhammaan cid walba oo wax baxsan karta analaga soo gaaro biyaa ku dhex jirnaa analaga soo gaaro biyaa ku dhex jirnaa rufaad ilmihi waa iska daatraa ilmihi door waa raad eri waa raacay loo waa raacay seenyeelayna waxaan haytana malaha ilaahay anoo soo gaaro ilaahay anaga soo gaaro muslim abu kur yusuf waa hadalkaas aas aa wada oo waayel oo leedan jir aa wada usheeda usheen haastay alxamdulillah rabbi caalamiin shukro waayelan hay wax ma keeso kari waa kaas geeda iska fuulay geedkii fuulo aa ninkii muslim as fi jaharar ibsina xararta samsaasu dhamma waa biriga siyaad waa intii ay saan tahay dhibkaas aan ahaa wixii oo nool wixii cunaan male wixii dhintay waa iska dhintay ilaahay xaggiisay mareen ilaahay awurti dadka ilaahay dadka awurti waa iska bardhimina waa mid ka mid ah haweenka barakacayaasha ah ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahintan City waxayna uga warbixisay xaaladda adag ee ku jiraan iyadoona fariin u dirtay dhammaan cid walba oo ka qayb qaadan karta ama wax baxsan karta isla wararka Baari intaynu ka dib bixin maamulka tuulada waxa ay dalbadeen in laga garab siiyo codsiga maamulka ayaa waxa uu markaasi ku soo aadayaa xilli biyihii ka soo fatahay wabiga Shabeelle uu ku soo wajahan yahay tuulada Banaanay lagana garab siiyo xiritaanka biyaha waxaana codsigaasi ay u direen dowladda goboleedkan Hirshabeelle iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha bixiya gargaarka kan degmadan Jowhar iyo dowladda Soomaaliya gudoomiyaha tuulada ayaa ka hadlay buuqda kasoo baxday tuulada Baari beer ahayni oo ku yaalay dalag galley sisin diir yaanyo khudaar ay iyo nooc ku yaalay ibir waaye waa fasahaadii Baari kasoo baxday gabtiisi waxaan sameeyni tuul ahaan waa xilqaani waxaan ku xilqaani buur weyn badan aan baldoos dad walaal aan kasoo toogni waxaan anoo biyo oo biladkii aan ka qaxrabnaay waxaan rabnaay baldoos anoo la siiyo waa gudoomiyaha tuulada Baari oo dalbaday in laga garab siiyo xiritaanka fatahaada uu sameeyay wabiga Shabeelle markaan Hiiraan baaxyo kala duwan ayaa loo jeediyay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa gudoomiyaha tuulada Baari oo dalbaday in laga garab siiyo xiritaanka fatahaada uu sameeyay wabiga Shabeelle markaan Hiiraan baaxyo kala duwan ayaa loo jeediyay beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex marayso
deegaanka Baledunuur oo qiyaastii 6 kilometir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaq dheer u jeediyay beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaanka Baledunuur, waxaana uu sheegay in wax walba lagu xalin karo wada hadal iyo is-afgarad. Beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan, qaasatan magaalada Baledweyne, walaalayaal, dagaal wuxuu yahay horyaan u aragnay in nabadda la qaato. Dagaalka aad joojisiin, labada beel waa laba beel oo walaala ah, waa laba beel oo weligood diris ahay, weligoodna diris ahaan doono. Ogaada Ilaahayga subxaanahu watacaala ciddoo diriskaa la dhigay, adiga ma dooran kartid. Ilaah baa iskuin dooray inaad diris ahaatiin, mana kala tegaysiin. Iska daay idinka jiilka hadda maanta nool, haddayba aan ilmihiina iyo faraciina ayaa dirisi ahaan doona. Waa xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana baaq nabadeed u jeediyey beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaanka Baledunuur ee magaalada Baledweyne. Markaan akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, Pakistan weerar ayaa ka dhacay, khasaarooyin, dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa jira. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan 55 ruux lagu dilay, in ka badan 150 kalena lagu dhaawacay ee qarax ka dhacay meel u dhow iskuul ku yaala caasimadda Afghanistan ee Kabul. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ciidamada Mareykanka ay bilaabeen inay ka baxaan gudaha dalkaasi kadib dagaal 20 sano qaatay oo markaasi ay kula jireen kooxda Taliban. Hase ahaatee, labada dhinac ayaa ku heshiiyey in ay Mareykanku ay ciidamadiisu ay kala baxdo dalkaasi. Markaan ciyaaraha haddii aynu eegno qaybihii ugu dambeeyey ee wararka dunida ee warbaahintan sidayn isla soo gaarnay, Premier League, Wolves iyo sidoo kale Tottenham ayaa wada ciyaaray. Ciyaartoodu waxay ku soo idlaatay 2-1, Wolves ayaa waxay ku badisay 1. Sidoo kale Arsenal iyo West Bromwich Albion ayaa ciyaartoodu hadda ay socotaa. Guud ahaan, waxaa intaasi iga eg saaxiibyaal, wararkii dunida ah aad si toosa uga daawanayseen warbaahinta City. Sidaad la socoteenba, waxaa idila socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah, dhanka kaamirada waa Yuusuf Abubakar Ibraahim, farsamada Cumar Guux ayaa ka qaabeynaya. Intaynu dib ugu kulmi doono saaxiibyaal, wararka dunida ee warbaahintan City, kiisa xigana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Isma dhaafno.